kusimaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku xigeenka golaha hoggaaminta beesha Bargidir Sultan Abdullahi Abdullah Weheli ayaa si kul uga hadlay kulan la sheegay in ay isugu iimaanayaan dhaqanka beelaha hawiye iyo hurinta colaadaha oo rag siyaasiina ay ka wadaan xaafada Shirkole ee magaalada Muqdisho gudoomiye ku xigeenka golaha hoggaanka Bargidir ayaa sheegay in aysan ka warqabin shir weyn ay isugu iimaanayaan beelaha hawiye warshuweeraha hawiye xagee ka lacaya muxuu isku saabsan yahay annaguna wax wara uma hayno haddii aynu nahay golaha hoggaaminta beesha Bargidir haddii shir weynaha hawiye la soo wacayna meesha Soomaali ama Muqdisho haddii la yiraahdo Bargidir ka joogto waad garanaysaan mid kale waxaad la socotaan Bargidir inay muddo 4 bilood 3 bilood ay fadhiday magaalada Xeebeedka Hobyo kula soo dhisatay maamul metela oo masiirkeeda ay ku aamineen oo ku metela shirarka iyo waxyaabo ka soo Bargidir muraadkeeda ay kaleeda golahaas la soo dhisay oo Bargidir metelaya anigu gudoomiyaha ku xiga baan ka ahay haddana kusumihii gudoomiyaha wuu maqan yahay anaa gudoonkii hadda jooga anoo marka golihii iyo gudoonkiiba ku hadlaya waxaan u sheegaynaa ummada Soomaaliyeed iyo dadka reer Muqdisho dhan inaan shirka la sheegay oo shirweynaha weel lagu sheegayo aynaan wax wara aynaan u hayn wuxuu yahayna aynaan la socon meel uu ka dhacay aynaan ogeyn cid nagu soo wargelidan aysan jirin intaas inaan ummada soo gaarsiino ayay weey ujeedadeedu muhiimadeedu waxa weeye way jiri jirtay afar nin inay inta meel shir ku qabsato ay yiraahdaan beel heblaa ayaa maaragtay arintaas shirka halka ku haysata dhowr iyo toban kisoro u dambeeyay waa nin magac hawiye sheegtay jiri jiray oo hawiye jawaan ugu jiro oo hadda meesha uu rabo ag dhigta waa jiri jiray malaha waxaan isleeyahay waa kii afar qof oo helow kale kusimaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku xigeenka golaha hoggaaminta beesha Bargidir Sultan Abdullahi Abdulle ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda xaafada Shirkole ee magaalada Muqdisho halkaasi oo rag siyaasiina uu tilmaamay in ay ka hurinayaan colaado ka dhanaa dowladda gudoomiye ku xigeenka ayaa tilmaamay in Soomaaliya xilligan aysan u baahnayn dagaal sokeeye isagoo sheegay in muhiim ay tahay in laga shaqeeyo nabadda maalmaha waxaa socday olole colaad la hurinayo ayaa socotay Muqdisho colaadu way ka soo daashay waxaan leenahay colaadaha xilibanada danleyda iyo dad gaar ah ay hurinayaan waxaan ka codsanayaa in la joojiyo colaadaha colaad dhibkay keenaysa waa naqaan walow aan siyaasi wax dala uusan ka lahayn wax dala uusan dhibaatada dadka soo gaar uusan ka lahayn waxa dantiisu ay tahay inuu waxa uu doonayo helo haddii malaayiin ku dhibee wax dala soo kabale waa in malaayiin ku dhibataa wixii inuu helaa muhiim golaha hoggaanka beesha Bargidir ayaa isagu u muuqanaya mid go'aan adag oo la xiriira maslaxadda danta guud ka qaadanaya xaaladda siyaasadeed ee dalka xilli qaybo ka mid ah Muqdisho laga hurinayo colaado Zakariya Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier